gudoomiyaha markuu ii sheegay dhalinyarada in jirto meel lagu bartay gargaarka degdega oo xaflad qalinjibina lagu sameynayo inaan ka soo qaybgeli doono, aadaan u farxay. Sababtoo waxaan ka imaaday furimihii hore, furimaha dagaalka. Waxaan horta codsan lahaa hadduu ilaahay naftiga u gaarsiiyo dadka halkan wax ku bartay inay horta furimaha tagaan. dhibaato badanaa meeshay ka jirto, cabsanina wiilal iyo gabdha nabaddan halkan aan ku joogno maaragtay la-aantood aan lagu gaari lahayn ayaa furimaha joogo. Markay dhaawacmaan waxyaabo yaroo simbal ah oo laga yaabo waxaa soo baratay in lagu badbaadin lahaa ayay maaragtay u dhimanayaan. Marka xanuun badan ayaan ku soo aragnay furimaha oo culays badan leh, dhibaato badan ay leedahay. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeedna waxaa madaxweynaha uu faray inuu ka qayb qaato contributionka isaga ugu aadan dalka maanta amniga lagu jiro. waxaan rabnaa xaaladda maanta waa adag tahay, culaysyo badanaa jiro, inkastoo magaaladan amnigeeda sida hore uu ka soo hagaagay oo maaragtay ay dadaaleen amniga mas-uuliyiinta dadka xil saaran, iskamala imaano wiilal iyo gabdhaha habeenay maalin u taagan oo duruuf badan iyo dhibaato badan u maray. marka waxaan rabaa dadkii bartay gargaarkaas degdeg ah ha cabsanina, maxaa la yidhahdaa, wiilashiina iyo gabdhihiina iyo adeeradiina iyo waalidkiina oo dalkan siduu amni u gaari lahaa furmaha u taagan ayaa jooga inaan kala qayb qaadatana idin rajaynaa. sidoo kale dadka barta xirfadaha kombyuutarka, ani waxaan ka mid ah dadka IT-ga bartay. nasiib wanaag waayigaan baranaynay ma jirin baraafadyo lagu barto ama xirfadahan IT-ga ma jirin. kombyuutar waxaa ka yaala kuwa la yidhaahdo CRT oo dabada dhadheeraa oo waaweynka oo muxuu ahaa laga yaabo xaafadan dhan ama eridan dhan hal kombyuutar inuu ka yaalo. qofkaas kombyuutarkiisa wuu ilaashadaa, maalin walba maro iyo wuxuu ka dabwataa maxaa la yidhaahdaa qof inuu ka taabto ma ogolo. dhibaato badanaa lagu qabay. haddana kombyuutarka wuxuu iska noqday taleefonkaadii waa kombyuutar, kombyuutarka wuxuu iska yaalaa gurigaada. meel walba teknolojiyadii siduu maaratay dhagacadda uu sheegay gurigaada iyo gogashaaday kula taalaa. marka fursad qaaliya ayay tahay in maanta ayagana xirfadaas la barto. adduunka wuxuu u gudbay teknolojiyad, waa la hormaray, horumar degdeg ah ayaa la gaarayaa. jiilkiina jiilka shanaad oo maaragtay internetka jiilka shanaad uu marayaa, wax walba waa isbedeleen. teknolojiyadda sanad sanad ka dambeysa way isbedelaysaa. inaad meesha ay joogta kala qabsataan oo horumarkaas aad dhinac kala gaartaanna waa idin rajaynayaa. mar kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay ee fursadaas ka faa'iidaysatay, ayagana aad ayay u mahadsan yihiin. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1:1 gees.